hargeysa waa la yimaadaa xamar waa la tagaa ganacsatadaa tagta culimadaa tagtaa ummadda way isu furanta laakiin haddii somaliland soo rogto amar ah in la kala xidho xamar iyo hargeysa oo dayaaradaha la xidho oo dadka dhulka ku leeya ganacsiga u tagaya la xidho annaguna waa joogaynaa tegimay laakiin dhaqankan in la eegto leeyahay abwaan baa tagay ma fanaan baa tagay xaqna loo kuma leh abwaan yuusuf shaacir oo ka mid ah baaxadda dhaqayaqaanka ee somaliland ayaa sheegay in uu aqbalay ka mid ahaanshaha liiska guddi ay maalintii shalay ahayd soo saartay wasaaradda waxbarashada soomaaliya waxaana uu sheegay in jaaniskaasi ay dayacday somaliland waxay iga noqotay horta marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha yuusuf cabdulle ayaa qoran anigana yuusuf cabdulle lema yidhaahdo aniga waxaa la yidhahdaa yuusuf cismaan waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydii qofkooda jir naanaystu caan ku yahay magacyada kale waa la iska raacay oo dadku waa marka waxay iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahay dabeedna xalay waxaan la hadlay niman xamar joogo oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yidhaahdo oo sidaan filayo guddidana aseegtana ay hoos tegayso nimankaasaan la hadlay waxaan ku yidhi warwarka soo baxay horta qofku maaniga hadduu yahay see wuxuu jiraa waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan horta waxay dhahaan waa adiga kaas waa qodob laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidaan facebooka loogu faallaynayay war ka duwan kow waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay laba warqadood ayaa soo baxay laba kooxood baa ku kala qoran kooxi waa 19 waxaa la yidhaahdaa afyaqaano waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af soomaaliga kooxna waxaa la yidhaahdaa xeel dheerayaal saad sheegtay waa ilaa 5 nin baa qoraa malaa ilaa 2 nin oo kalena waa ka maqnaayeen anigu kooxdaasaan ku jiraa kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kaba mid aha kooxdaas laakiin xeel dheerayaal markaa uu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka oo marka aan eego u noqon kara af soomaaliga waxa leedahay mustanbeed akademiga u noqonaya yacni wixii adkaada ama ereya ha noqoto ama bugaag la qoraya ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan oo tusaale ahaan haddii eray gobollada dhexe si looga yaqaano leeyahda somaliland ereygaas sidee looga yaqaan yuusuf shaacir baa argeysa jooga aan weydiino yuusuf oo ereygaas saa u taqaanay saa haysaa haysaa qaabkaasaanu idinka idii qaadanay buu yidhi ninkii la hadlayay codkiisa waa duuban yahay waan hayaa wuxuu yidhi raggiinaa nin wuxuu joogaa nairobi waa idaajaa cabdalla mansuur wuxuu degan yahay talyaaniga nin leeyahdo macow wuxuu degan yahay ingiriiska anigu hargeysaan joogaa laba nin oo kale nina jigjigu joogaa nina jabuuti sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi rag meelo kala duwan u jooga marka haddii imika waatan la fududeeyey tiknolojiyadan iyo telefoonka iyo whatsappka iyo zoomka iyo waxaasaa lagu xidhiidhi karaya marka waxay ku dhaahdeen annagu sida aanu idii danaynaynaa idinka waa qaabka mustanbeedka ah ee wixii af soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo talabixinteeda anaga caawisaan wuxuu weliba ii raaciyay waxaa suuragal ah inaydaan mushaharra qaadan laakiin maalinta uun laydii baahday ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu idka bixinno warkaas horta ninkaasi siiyey wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo weligay dowlada ima magacaabin wasiirre ima magacaabin af soomaalina layma magacaabi karo annagaa ka shaqaynaynayo maalintii u dambaysay waa anigii hambalyeynayay madaxweynaha puntland marka af soomaali naloo magacaabi maayo xagga rabi baa naloo ka diray laakiin war hawsha ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto af soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya soomaali odhan ka dhexeeya mid qurba jooga iyo mid dalka joogaba qolyaha dhaqankuna xuduud ma lihiin oo jabuuti baanu tagnay jigjigaanu tagnay waa kaa marka arrintii haddii aanay siyaasadi ku jirin ee ay af soomaali tahay iyo dhaqan
iyo war adigu halkaaga jooga wixii aad naga caawin karto naga caawi anigu wax mushkilada umaan arag een qodobkaas hadaan mid kale dhinac dhigo waxaan filayaa janisku in Soomaaliland barnaysay 10 sano u dambeeyay kulmiye wuxuu qabsaday 2010 ilaa xilliga ilaa maanta Soomaaliland waxaan kala hadlaynay inay sameeyso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaano ku tashadaano dhalinyaradu wax ku waydiiso wixii la qorayo loo celiyo yaani mustanbeera ila sameeyo nala kama hoos qaadin ila inta marka halkan waxay noqotay meel aan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraalada iyo waxa aan la daneynayn halkani way hadii la daneynayo dadkeeda la daneyn laha argise wal imaada xamar wala taga ganacsatada tagta culimada tagta ummadu way soo furanta laakiin hadii Soomaaliland soo rogto amar ah in la kala xiro xamar iyo hargeysa oo dayaaradaha la xiro oo dadka dhulka ku leeyahay ganacsiga u tagaya la xiro annaguna waa joogina tagayna laakiin dhaqankan in la eegto leeyahay abwaan baa tagay ma fanaan baa tagay oo ganacsadii tagayo oo dabaqay ka dhisanayo oo culimada tagayso ku soo maxaadareynayso oo ki dhaqtarka u socday tagayo oo leeyahay maxaad afka adigu ugu tagtay xaqna loo kuma leh ta kale de hadaan halkan laba qiimeyn in dadka iga dhaqanka iyo afka shaqeynayay oo loo yeeray waxna la waydiinay imika edin may baa la dhigay lixilaatka juun baa la dhigay midna laba yeeray dadarkaas waa buuna sharfayo isaga baa naxuustay waxaan ku diidanaa marka hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.